ما قصد يوسف meel loo raaco la aqoon بنانا إنت جبهة ما يدهنو تفكير الله ينو maya isku mid maaha dawladda iyo jabhad waa run mas'uuliyadda way qaadayaan ayagana waa loo haystaa xasuuqii nin kastoo xasuuq geysta مدي هرجيزة كدحدي حق درة واي مدي حمر ذاتك اللي يقول لها حق واي ما أنت أفقوي وحق دحي ملا سعود maxaa ka dhacay maxaa ka dhacay الله وبركاته ورودي السلام عليكم الصوماليين ملك ساجوكتان واديق اللوعو channel كذا كعصر تاي سبسكرايب كسر شير تلايك تا انت وقبانيسا ما انت waxaan rabaa warbixin aan ka soo diyaariyay gudidii loo magacaabay Somaliland loo saaray Somaliland iyo Soomaaliya gudidaas dawladda maxamed Abdullaahi Farmaajo baa magacaawday inay gudi u dirto in sheegay oo kale waxaan idin sheegayaa oo kale Somaliland horta reer Somaliland waa aragtaan dawladda maxamed Abdullaahi Farmaajo uu u talinayo ee madaxweynaha uu yahay sida idin hageerdaaminayso sida idin kula jirto dagaalka qarsoon ee aan ahayn mid arxannimo ah waxay ka soo baxaan ama ka soo fulaan maxamed Abdullaahi Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed bay ka soo fulaan marka madaxweynaha waxaa leeyahay arrintaada way fashilantay kursiga maanta ku fadhiyay hadaad bari ka tagtid oo cid kale la doortana oo laga wareystana waxaad oranaysaa madaxweyne waxaad oranaysaa wixii muqdisho ka dhacay karta ama meesha kaaga muuqda waxa kaaga muuqda in wax Soomaalinimo ah ama walaalnimo ah ama ehelnimo ah ama in yar oo arxana inaan Somaliland loo hayn waayo waxaasna dhacaya ama soconaya waxay ka soo baxaan ama ka soo fulaan maxamed Abdullaahi Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed bay ka soo fulaan marka caddahay dibindaabyada ummadda kala soocayso cunsurnimo ku jirto qabiilaysta ku jiro qabiil baa ku jira dawladda maxamed Abdullaahi Farmaajo qabiilkuna wuxuu ugu jiraa maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland labadaba midna lama hadli karo inta kale waa la hadli karaa inta kale inuu la hadlo oo wuxuu rabo yiraahdo oo wuxuu rabo ku sameeyo buu hindisaya hal ma ogolaan karo madax banaanadiisa iyo midnimadiisa in lagu cayaaro dawlad adduunka oo ogol ma jirto laakiin yani ma waxaad u qiildayaysaa General Cabdiraxmaan in xikmad xumo meesha xikmad iyo waxyaabo kale lagu dayi lahaa in dadkii xoog oo aan loo baahnayn loo isticmaalo diyaarada lagu duqeeyo maatidii naagihii caruurtii waxaad oranaysaa wixii muqdisho ka dhacay sax bay ahayd oo ummadii lagu leeyahay sax bay ahayd oo waayo ninka maanta gudida gudoomiyaha u magacaawday wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya baa wuxuu yiri in Somaliland la garaaco sax bay ahayd in maatada la garaaco sax bay ahayd aniga kan bay sheegin oo ninka cadeyntiisa haya waxaan rabaa horta cadeynta inay daawataan jabhadiyadu qiildayay hadafkeedu ku ah jabhada inay xukunka qabsadaan waxa annaga waa ogeyn inay xukun qabsadaan ma ahayn mabaadi'dii jabhadda waxay ahayd xukunkeena qabsadaan laakiin marka waxaad leedahay dalkay difaacayeen aa leedahay ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan waa ka mid u ahaa laakiin yaa khasbay inay saas loo isticmaalo markii xukunkii wax laga siin waayey oo niman la marooqsaday oo ma jirto ama qoys dad badan u bateen soo dadku markaas xaq uma leh inay ayagun dhahaan annaga xukunkii waa la marooqsaday waxaa tabriiq fiiri jabhadeena oo waa ka mid u ahaa laakiin yaa khasbay inay saas loo isticmaalo markii xukunkii wax laga siin waayey oo niman la marooqsaday oo ma jirto ama qoys dad badan u bateen soo dadku markaas xaq uma leh inay ayagun dhahaan annaga xukunkii waa la marooqsaday waxaa tabriiq fiiri jabhadeena oo ma qofka yuusuf meel loo raaco la aqoon banaanahay intaan jabhada nahay dhahno dadkiina layno maya isku mid maaha dawladda iyo jabhad waa run mas'uuliyadda way qaadayaan ayagana waa loo haystaa
xasuuqii nin kastoo xasuuq geystay midii hargeysa ka dhacday xaq darro waaye midii xamar dadka lagu laayayna xaq waaye maanta afgooya wax ka dhacay mala socota maxaa ka dhacay maxaa ka dhacay ma qof yuusuf meel loo raaca la aqoon bannaan nahay intaan jabadaan nahay dhahno dadkiina layno maya isku mid maahan dowlad iyo jabhad waa run mas-uuliyadda way qaadayaan ayagana waa loo haystaa xasuuqii nin kastoo xasuuq geystay midii hargeysa ka dhacday xaq darro waaye midii xamar dadka lagu laayayna xaq waaye maanta afgooya wax ka dhacay mala socota maxaa ka dhacay maxaa ka dhacay